udug oo markaa la degmo iyo gaalkacyo haafa ay ka joogtayna waa ogtihiin oo sharciyad adduunka sharciyad wax lagu maamulaa sharciyad dhamaystiran oo dowladii federaalka iyo tii Puntland iyo IGAD iyo dowladaha dariska iyo AMISOM iyo UN intuba ay saxiixeen waa waxa laga dhigay maamul goboleed jira oo la yiraahdo Galmudug waxa sharciga ah waxa weeye si kasta waxa ugu jiro sharciyadiisii buu tagayaa magaca inagu aynu sheeganayno leena gobolka Mudug sharci ahaan xaq uma lihin midda kale markaan anigu rabo Soomaaliya inaan isla doono markaan anigu rabo inaan midnimadii Soomaaliyeed soo celiyo haddaan diido waxaan geographically bay isu raacin Mudug gobolka la oran jiray qabaa'il kala duwan baa degmooyinkiisa deganaa hal gobol bay isku ahaayeen dawladii dhexe siyaad bare hadeerna halkoodii gobol bay isku ahaanayeen lama kala goyn karo haddaan marka anigu diido oo aan iraahdo maya waxa weeye maamulka Galmudug la yiraahdo sameeynayo oo Soomaali wax isku darsan mayso isla markaana aan iraahdo xamar baan tagayaa waxaan ka shaqeynayaa dowladii federaalka iyo doorashadeeda iyo madaxweynaha ka raadsanaya ra'iisul wasaaraha ka raadsanay Soomaali inay isu timaadaan rabaa wax isqaadanaya ma waa hadal isburinaya anigu waa dhici kartaa min aadan baa ahay fikrad ahaan waa khaldami karaa aragtidaydu aragti khaldan waa noqon kartaa laakiin aniga waxa ii muuqatay siyaasad ahaan xitaa maamulka Galmudug laga dhisay hadii laynooga adkaaday in maamulkii la dhiso oo la dhisay inay wax ku yeelano oo nimanka la yiraahdo mareexaan waxay ku leeyihiin tira fiican iyo degmooyin fiican inta tan Puntland soo jirtay jariiban iyo goldogob iyo gaalkacyo haaf ahaydna waa miisaan weyn waa kala bar gobolkii marka ay xagga raacaan oo maamulka noqdaan maamulkaas wuxuu ka koobnaa galgaduud iyo mudug galgaduudna laba degmaan ku leenahay marka qabaa'il loo wada hadlo mudugna laba iyo bar baan ku leenahay afar degmo iyo bar waana 9 degmo waa kala bar waxaynu u tartami karnaa madaxweynaha caasimadaynu qaadan karnaayo gaalkacyo caasimada laga dhigi karaa sidii Berlin oo kale darbiga inta la jiriyo ba caasimad ballaaran waana meel ku haboon oo dhexdhexaada oo Soomaaliya oo dhan xudun u ah caasimad waxay noqon lahayd caasimadaha xamar maaha inta kale oo dhan ka sareysa ka baaxad weyn kana istiraatiijisan caasimadan qaadan karaa madaxweynahan u loolami karaa tirada ugu badan oo xildhibaanadan qaadan karaa tan golaha wasiiradan qaadan karaa waxaas oo dhan waxay ahayd wax siyaasad xumo ku dhacay taladeedana waxna lagama siin marka aan leeyahay waxna lagama siin waxaan ka hadlayaa Puntland marka ay tahay waa inay taladu ay tahay wax halka yaala oo ninka bari ka soo jeeda iyo ninka nugaal ka soo jeeda iyo ninka gobolka loo Puntland ka soo jeeda talada waa in la wadaaga taladii Galmudug lagu diiday oo lagu dagaalka lagu galay oo shidada ku timi oo dhibaatada ku dhacday talada inaga wax laynagama siin gobolka bari wax lagama siin rag baa talada maroorsaday